وكلام انا وعليري دل سفير رشي شيء يا شيخ باس كوذان ودبكو سيشي ديان والمسؤول بينتا كشيحو رونتا شيء قال هين دلتكو انا شكيان يا شوق بواكوبتا أرانا أنا وحمد الله جري. كوشكي كاشكي هلا شكي سن كاسي وشركا أنا وشركي كشكال دبناها أو شدة كلا علو شدة شدة كلا علو. ورانا وحمد الله دريا. شخص ليا داش الشيء يشري نو قبل دونه ضل كشافي دونه. يشري كذا مغلية. شرعا ووح ممنوع اسمه ما رأي سكو شيحة. ورانا هنا ولي بدي جري. شر لقنا هذه دشي ذا. ذهب كي كشيشي شفك روحه وتاغي شفك روحه وتاغي شدينو مرواي قرانا وحان سو حسوستي شمبرتي نبد شليت دوشاي شو توسودك انا انا غنا وحان مغلي جرا او شيشي يا شمبر نبد كشين سامينو شيب يا شاب شيشي يا شمبر نبد كشين سامينو شيب يا شاب قرانا وحان مغلي جرا هي شيغان ان يحيي شدادي او شعل كنا انت انشار وقليان سلام لا تغيو شبدا اورون شريا غير ورنا وحان مغلي تري سو شرع اليوم يا كما شافي نيس شان شان اكولا تغو ورنا وحان مغلي تري شر قدبا شيدا حجابا اريا حنانا وحات قدقت بل اني شافدو ايا ايكو شيغا aro kulligii waxaad ka tagdeen shahdan dagayba maand garan wayna ka shisheysa wayna ka shisheysa war waxaad ka tagtay sharad keenu diganaba horta maxaad u sheegtaa maxaad u sheegtaa waraday war ma haysan xaaladda lagu jirana lama socotaane madaxweyne mudane maxaa abdullahi farmaajo oo markale tanaasulay wuxuu ku baaqay shir maamul goboladeeda iyo dawladda 15 ka bishaan garow in la isugu yimaad واشاني يا طبانجي شيخ وعاني دلايو شرط لغا دبولو لغا نار الشيطان ان مغلي جرا ار عبد الله ادين ولي با كتبتي شركانكا امانا شدانكا تل ماما مركيان اسلا شوره شيك استوكليغي barkalamaanay waxa la yiri dadka oo hayaan raranayo dal uu raacaya habeenimo markay raamsatay yeeshi wada roogtay daya tiri walle reeran ugu ruunka kama guuro war waxaan maqli jiray si hagoogane soo hagoogane hadu manaside hawl kama hadin habarna u dheer warwar ma haysiine madaxweynaha budland saciidane wuxuu yiri shirka madaxweynuhu ku baaqay in garow lagu qabanayo la igama tala gelin la imana sheegin facebook yadana ka arkay in madaxweynuhu sidaas marka waxaan madaxweynaha u sheegay lahayd buu yiri muqdisho joogaa shirkaha ku qabto annaguna waan imaanayna ana la ballaariyo shirko saamilida siyaasadda oo dhan iyo beesha caalamka haga soo qayb gasho ilaa dad isdelismo daweeyaan waa in loo dhaxeeyaa arnimiyo aan waliba deega jiray dareerin hoob dabla saara meeli tolshay jiraan buurde marka madwiinagaana xadiib walaajay gargaarsiyo oo dani may usnaan isku naga aroor aniga xali waa riyooday waxaana ku riyooday madaxweyne farmaajo dani u heesaayo waxaasna yiri waan soo socdaa koowde waxna waan sidaa laabade dani yow hafududaan samir yelo waliga wardaniyo riyada riyo uga jawaabayna wuxuu yiri ninka soo socda uu joog waxaad soo sidana celi samannama dhixyaale allah riyo been badana horta waxaan idin weydiinayaa riyo dastuurka qabyada ee soomaaliya ma ku jirtaa ariga axmed oo mar riyo dastuurkaaga baahan riyada xalayaan rumaysna miyaadan maqli jirin warana waxaan maqli jiray miyaan xalay tojifsaday jirjir kaba miyaan digay riyadigu la joogtee warana waxaan maqli jiray xalabaan riyoodo ruuxaana ii timid raadkeeda guraye beeni raad ma leh liila low rul mamooda ya deegi jari waan ku heybinayo hurda kaamalado huqdaaday dishe haha aan maqli jiray arradahan waxaan la yaabanahay magaaladii madaxweynuhu samareeb u bixiyey oo afar jeer shirka lagu qabtay
oo waxba ka soo bixin oo intaas qor qor dadaalka iyo adeeg uu ka dhamaaday madaxweynuhu ma ka tanaasulay war sheekadu ana beere jacaylka hadana baabiinaya miya baxnaanadeedi barow ka soo reyntaydi waa barku ma taalehe aan maqli jiray wareedhaha waxba lama socotaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yiri shirka madaxweynuhu ku baaqay 15 bisha in garow lagu qabto saddex ujeeddo ka leeyahay waxayna kala yihiin shirka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya looga hadlay inuu ku muudo waa talabaade inuu garow ka dagaalsago madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ah oo maamus madaxweyne lagu soo dhaweeyo maadaama buldan hore u tiri madaxweynuhu ma qoonsanin wixii ka dambeeyay 8da February waa tan saddexaade wuxuu doonayaa inuu isku dhufto labada maamul goboleed ee dariska ah galmudug iyo Puntland warwar ma haysiine maamul goboleedka Jubaland gudoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka dhamaantood waxay ku baaqeen shirka in Muqdisho lagu qabto waxayna ku raaceen soo jeedintii dani horta Jubaland iyo Puntland labada cirif oo Soomaaliya ku kala yaaliine siyaasadana waa ka midaysan yihiin talo magalbiga ay dariska yihiin warniya walmooshiidii ludda ismi moodka maamus mooga leere waxa la yiri lixdankii koonfur galbeed waxay codsatay inay gooni isku taagto wariya walnimo heshiidi gooni is deegan ma hayna federaal falaane hayti warwarka hayga dhexgelinay 2019 kiina Soomaaliland waxay ku dhawaaqday gooni isku taag marka koonfur galbeed iyo Soomaaliland qalbigay dariska yihiin yaa aro kaaf ii kala dheeri aha warwar ma haysiine ra'iisul wasaare rabale maanta waa tanaasulay ma saasilay anigoo og miyuu bilaabay idinkii gadiha nagaana erey shirka Muqdisho lagu qabanay ya miyuu yiri Soomaalidu Daniye Axmed Madaba u fadhiyay meesho haraa looga soconayaa miyuu yiri aroor madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday hooshan aniga wada ma siirine wariyul wasaaraha dambaajirine wuxuu ka tanaasulay hanti la sheegay ee ahayd inuu baarlamaanka muddo kordhin weydiisan rabay war naga tag qaran dumisiyo maraysul wasaaraha hanka tanaasulay baad nookeen war war ma isii raisul wasaaruhu markuu soo galay baarlamaanka sacab badan ma loo tumay ayahe ma farin bigayaa lagu yeershay warwarka anaga ninka boobnaha naga boobinaan dhageysta maxamed mursal gudoomiyaha baarlamaanka ayaa hadlay wuxuu la yiri raisul wasaaruhu kama hadli karo arrimaha doorashada wax qabadkii boqolka maalmood oo xilkaay kaliya ayuu ka hadli karaa marka ay aanta madaxda dawladda waxa caqabad ku ah oo waqtiga laga kordhilaa yahay maxamed mursal gudoomiyaha baarlamaanka guda wariya maday mursalkiideen wariya garan dumisme ah sababtoo ah hadduu korna odayii jawaari haya gobolka ku dirteen manjifiino hadistaano maday iriha baton siinnoola la falaasan maaha ha maday warkaaga waxaan u fahmay isha cali kala laado ku quus qaad sidii jawaari loo galay ninogi suuq macelinayo warwarka waayga dhex gashay ra'iisul wasaaruhu wuxuu baarlamaanka u sheegay boqolkii maalmood ee xukuumadiisu shaqeynaysay dalku inuu horumar gaaray dakhliga dalku inuu batay amniga in laga shaqeeyay dib u heshiisinta iyo wadahadalkii la badiyay dimuqraadiyadda Soomaalidu horumar gaartay iyo arrimo kale oo badan oo la koobi karin oo dhamaantood horumar ah wareedhaha uu kiyaalaha ra'iisul wasaaraha nimcada lagu arko ma dadko dhan loo wada geliyo war ra'iisul wasaare roble ra'iisul wasaarii inka faylahaayo oo madaxweynayaalka dalka hamara arriyadaha saaxiibkay Cabdullo Shirbay waxa uu yiri nashusha naqti naqata ninki qabay ku nacfima nashusha naqti naqata ninki qabay ku nacfima haye warada warmaaysan radio kulmiye iyo warbaahinta ku midowda magaca Soomaal la yiraaho waxay ugu deeqeen gabadhii Yasmin Mayo Haaji Maxamed ee Turkiga ku xanuunsanayd $2,800 abwaan guure iyo Ahmed Ciise Guutaale iyo Cabdullaahi Balaag oo ka hadlay meeshii lacagta lagu wareejinayeen waxay ku baaqeen in dadka Soomaaliyeed oo waxa haysta gacan ka geystaan gabadhaas ama tabiicinteeda arriyada intee horta gacan ka geysato bedel khayr qaba Allah si intee nin dibta lama ma dibtana waa tii hore loo yiri intee wax haysta gabadhaas gurmaday u baahantay ha loo wada gurmado Sheekh Nuruddin Rabli Hirsha Ilaahay naariisa wali baareeyaan wax la bah waa banaanta he baqilnimo ma fiicne war war ma haysiine geeda Soomaaliyeed war iska ma hayso maanta waxa ka dhaca magaalada Burca ee Soomaaliland qisa cajiib nin oday bisada badan xanaanay jiray ayaa mid ka mid ah baabuur dardaray kadibna ninka gaariga lahaa ayuu yiri maxaad u jiirtay war naga tag waa adab daranta gaariga nooga wareegaana ku jiirnaa ayuu ugu jawaabay kadibna saldhigii wuu tagay ninka odaga ahaa waa la soo qabtay ninka gaariga mukulaashi jiirsiiyay kadibna dacwadii la qaaday ninkii bisada jiiray waa garbixid siiday kadibna maxkamaddu baa loo wada gudbiyay maxkamaddu ninkii bisada jiiray waxay ku xukuntay $500 oo magdhow
marka maanta xaaladu waxay maraysaa beelaha qaar Soomaali in dadku xataa u samag dhaw lahayn safashafana sheegin beelaha qaar xayawaankii baa loo xukumaya marka laba kala bariday kala war la soo maaha warwar ma haysiin qaramada midoobay waxay tiri waxaan soo dhaweynaynaa shirka madaxweynuhu ku dhawaaqay waana in hoggaamiyaha Soomaalidu degdeg isugu tagaan ay tiri war Cabdikuun Sow bisad baa magdhaw laga bixiyaa lagu yiri yaa ku dirsaday mowduucaas war xaquuqda xayawaanka qaramada midoobay waa aqoonsantaa lagu yiri war qaramada midoobay bisad magdhawgeeda ma xukumine muuse dhool la yaraa xukumay waraada garsoona muuse dhool la yare magdhawga bisadu inuu $500 yahay muxuu u daliishaday nafqoti laif ma ayaan daliil sidii oo markaa Soomaaliland ma Mareykan bay iska bareechaynaysaa waraa Soomaaliland Soomaaliya kamid tahay maxaad gaar u buubuunaysiin walaa ku qasbaya